calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka habeenimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar goobelka furudaawo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo qamis oo galayso qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah farmaajo oo bil gudaheeda saddex guul darro oo siyaasadeed la kulmay sida muuqata waxaa markii saddexaad baaqanaya shirki uu iclaamiyay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee maxamed cabdillaahi farmaajo kaas oo looga hadli lahaa muranka la xiriira doorashooyinka soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa qoraal laga soo saaray xafiiskiisa waxaa lagu iclaamiyey shirka dowladda iyo maamul goboleedyada muddo saddex jeer ahi waxaana ugu dambeeyey kii habeen hore oo ahaa in laysugu yimaado afarta bisha oo ku beegan maalinnimada berri ahi sidaasina guuldarradii saddexaad ee ku dhacday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday shirarka kale ee iclaamiyey farmaajo ayaa ka kala dhici lahaa magaalooyinka muqdisho iyo garowe waxayna labadooda u qabsoomi waayeen kadib markii ay diideen maamulada puntland iyo jubbaland maamulada puntland iyo jubbaland ayaa xalay qoraal ay soo saareen ku sheegay in ay soo dhowaynayaan shir walba oo looga hadlayo xal u helidda arrimaha ka taagan doorashooyinka soomaaliya balse aysan ka qaybgelaynin shir lagu qabtay meel aan ammaan ahayn islamarkaasina laysku hallayn karin filla soomaaliya maadaama dadka lagu sumeeyo islamarkaasina farmaajo wuxuu rabo adeegsan karo tani ayaa ka dhigan in markii saddexaad uu wajahayo guuldarro culus taas oo si weyn hoos ugu dhigtay sumcaddiisa arrintan keliya farmaajo kuma ahan guuldarro ee waxay culays weyn ku tahay qaranka soomaaliyeed waa guuldarro weyn oo uu dhabarka u ridanayo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday sidoo kale waxay ceeb ku tahay qaranka soomaaliyeed waxaana la gudboon in uu caqliga shaqeeyo ayuu yidhi maxamed maxamuud cadde oo ah aqoonyahan soomaaliyeed islamarkaasina si weyn u falanqeeya siyaasadda soomaaliya madaxweyneyaasha puntland iyo jubbaland ayaa sheegay in aysan ku kalsoonayn maxamed cabdillaahi farmaajo waxayna dhowr jeer ku baaqeen in shirka lagu qabto meel ammaan ahay waxaana muuqata in madaxweyne farmaajo uu ka dhaga adeegayo tala soo jeedinta labadaasi maamul guuldarrooyinka farmaajo ayaa waxaa ugu wacan inuu mar kasta ku dhawaaqo shirar uusan markii hore kala tala gelin ama uusan aqbalaadooda ka soo helin dadka ugu casumaya taas oo aan la garanaynin sababta uu u samaynayo maskaxdiisa miyaa shaqayn mise asiga ayaaba diidanba inay wax socdaan taasi ayaa cad inuu farmaajo diidan yahay inay wax socdaan qof aad martiqaadaysid laakiin aadan casumaynin aadan u sheegin taasi waxaa loola jeedaa mar habaabin uu doonayo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday dhinaca kale beelweynta xawaadle oo ugaas cusub caleemo saaratay kadib geeridii ugaas xasan beesha xawaadle ayaa maanta u caleemo saartay ugaas cusub ee beesha xawaadle inuu noqdo ugaas yuusuf ugaas xasan ugaas khaliif ugaas rooble ugaas warfaa kadib geeridii ku timid allaha u naxariistay ugaas xasan ugaas khaliif shir ay ka soo qayb galeen wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya jeneraal mukhtaar xuseen afrax guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jayte cusmaan xildhibaano nabadoono odayaal waxgarad dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beelweynta xawaadle ayaa lagu shaaciyey in ugaaska cusub ee beesha xawaadle loo sii caleemo saaray in uu noqdo ugaas yuusuf ugaas xasan iyadoona la isku raacay in ugaaska cusub la caleemo saaro afar bil iyo toban cisho kadib marka ay asaayida riddo hooyadiis wiilkani la caleemo saaraya ayaa waxaa dhalay ugaas xasan ugaas khaliif nabadoono iyo odayaal ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan ugaaska cusub ee beesha xawaadle ugaas yuusuf ayna raalli ka yihiin guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jayte cismaan ayaa hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay in la helo hogaamiye dhaqan oo booska ugaas xasan ka geeriyooday buuxiya si howlaha beesha uu u sii wado wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya jeneraal mukhtaar xuseen afrax ayaa taageeray go'aanka odayaasha dhaqanka xawaadle ay ugu sii calmadeen in ugaaska cusub ee beesha uu noqdo ugaas yuusuf ugaas xasan wuxuuna ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan ugaas yuusuf ugaas xasan ugaas khaliif ayaa ah wiilka allaa u naxariistay ugaas xasan ugaas khaliif oo dhowaan geeriyooday waxaana ugaas yuusuf laga bilaabo maanta uu si rasmi ah u sii ambaqaadi doonaa howlaha kala duwan ee hor yaalla dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey cudurka caabuqa sagaal iyo toban oo faraba aan ku hayo gudaha magaalada muqdisho wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa shaacisay kiisas cusub cudurka caabuqa sagaal iyo toban oo laga diiwaangeliyey dalka muddo labaatan iyo afartii saacad ee lasoo dhaafay qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in afar iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay laga baaray kun saddex boqol labaatan iyo saddex ruux balse cudurka laga helay laba boqol iyo sagaal qof tirada afar iyo labaatankii saac ee ugu dambeysay laga baaray caabuqa sagaal iyo toban guud ahaan dalka waa kun saddex boqol labaatan iyo saddex ayaa lagu yidhi
waxaa laga helay 209 qof oo banaadir waxaa laga helay 181 Soomaaliland 28 rag waxaa ah 104 dumarna waxaa ah 69 11 qof oo dayaar dhimatay waxaana bogsatay 22 qof oo ayaa lagu yiri tirada guud ee laga helay cudurka caabuq 19 guud ahaan dalka 7727 ruux ayaa la yiri waxaa bogsatay 3867 guud ahaan dhimashada tan iyo markii cudurka oo bilaawday 206 qof oo ayuu sii cagaagaynayaa cudurka caabuq 19 fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiyad dawladda xilgaarsiinta oo amaradeeda kaliya ka dhaqan galaan magaalada muqdisho isla markaasina awooddii madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa weeqantay kadib markii uusan shir kasta uu ku dhawaaqo uusan wax natiijo ah lahayn laakiin xukuumadda xilgaarsiinta ayaa iminka xaq ah wax kastana ku dhawaaqi karta dastuurka ku meelgaarka ay kuma qorno madaxweyne xilgaarsiin ahay dawladda xilgaarsiinta oo soo saartay awaamiir cusub si looga hortago caabuqa 19 oo farabba aan ku hayo magaalada muqdisho arrinta la yaabka leh ayaa ah amarada dawladda ayaa kaliya ka dhaqangala magaalada muqdisho arrintaasoo muujinaysa tabaryarida maamul iyo hoggaaminta madaxda hadda xilka haysa ee liidata madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa damacsan asagoo amaradiisa aysan ka dhaqangelin guud ahaan dalka inuu samaysto xukun kalitalis ah islamarkaasina fila soomaaliya ku xalaalaysto dadka siyaasadda daraaseeya ayaa dhaqanka farmaajo ku tilmaamay shaqsi waqtiga ka dhammaaday asagoo qasnadihiisa buuxsamina khilaafyada siyaasadeedna wuxuu u abuurayaa inuu dadka isaga mashquuliyo inta uu boobayo kursiga iyo hantida shacabka soomaaliyeed islamarkaasina sharci darro uu ku maamulayo fila soomaaliya burburkii kadib dawladda hadda waqtigeeda dhammaatay waa middii ugu liidatay uguna tabarta yareed hoggaamiyaasha xilka hayana waa kuwa go'doon siyaasadeed dalka geliyey waxaana intaasi u dheer waa hoggaamiyaasha waqtigooda dhammaaday waxaa la filayaa dalka inay dagaal sokeeya u celiyaan haddii danahooda siyaasadeed loo yeeli waayo taas oo macnaheeda tahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo siyaasaddiisa iyo talooyinkiisa haddii la yeeli waayo dalka sidaasi ayuu isugu qataarmayaa musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa heshiiyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ayaa soo tuuray ballan ah 4 bisha inay shir isugu yimaadaan taas oo lagu macneeyay inay tahay isku qataarid sidii ayuu ku sii socdaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday si kastaba ha ahaatee dadka siyaasadda daraaseeya ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha waxa uu doonayaa kursiga inuu helo ama inuu dalka dagaal sokeeyo galo hase ahaatee amarada xukuumadda xilgaarsiinta oo keliya ayaa ka dhaqangala magaalada muqdisho madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday wax kasta uu soo saarana cid dhegaysataa ma lahan ayaa lagu yiri warbixinta dhinaca kale fila soomaaliya oo jawaab ka bixisay eedeyntii loo jeediyey shirka farmaajo u iclaamiyey isla markaasina mucaaradka u jawaabay madaxtooyada soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeynta la xiriirta in shirka uu madaxweyne farmaajo isugu yeeray dowlad goboleedyada lagu xagaldaacinayo shirarka iyo wadahadallada u socda midowga musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Roble afhayeenka fila soomaaliya cabdirashiid xaashi oo wareysi siiya b b cda ayaa sheegay in ujeedkooda uusan ahayn carqaladeynta shir kale balse arrimahani ay yihiin kuwa iskaabaya oo labada shirba ay muhiim haddii madaxda maamul goboleedyadu ay yimaadaan muqdisho uma malaynayo intaasi ay caqabad ku noqonayso wadahadalka xukuumadda ay la furtay mucaaradka inay sii socdaan waxaana isleeyahay waa fursad lagu wada wajihi karo hannaanka doorashada ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada fila soomaaliya waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu awood buuxda u leeyahay in cid kasta uu kala fariisto tabashada ay qabto isla markaasina aysan jirin cid carqaladeyn karta shirarka uu hoggaaminayo ra-iisul wasaare Roble mar wax laga weydiiyey waxa ugu qorshaysan madaxweynaha haddii shirkaana uu ku baaqay uu baaqdo sidii kuwii hore wuxuu ku jawaabay in marnaba uusan madaxweyne farmaajo ka daalaynin dadaalka uu ugu jiro in dalka ay doorasho ka dhacdo sida uu sheegay mar haddii la xaliyo waxyaabihii lagu kala duwanaa oo madaxweynuhu tanaasul xoog le sameeyey si loo qanciyo walaalaha kale waxaan aad ugu rajo weynahay in shirka 4 bishani ay ka soo qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada ayuu yiri afhayeenka madaxtooyada fila soomaaliya dhinaca kale xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya oo muqdisho ku geeriyooday allaha u naxariistay waxaa magaalada muqdisho ku geeriyooday xildhibaan axmed dimbiil Roble oo ku magaca dheer xildhibaan casoowe ayaa ka tirsanaa baarlamaanka 10aad ee soomaaliya gaar ahaan golaha shacabka waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday isbitaalka martini ee magaalada muqdisho waxaana ku dhacay cudurka caabuq 19 oo si weyn ugu baahay dalka gudihiisa xildhibaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayo muqdisho sida ay sheegeen xildhibaano xaqiijiyey geeridiisa guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa qoraal uu soo saaray uga tacsiyeyey dhammaan xildhibaanada golaha shacabka qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum xildhibaan axmed
sidoo kale rais wasaare Roble ayaa qoraal uu soo saaray ku yiri waxaan tacsi tiiraanaya leh u diraya qoyska asxaabti iyo umada Soomaaliyeed ee uu ka baxay xilibaan Axmed Dhimbil marxuumka jannada Firdowsa Allah ka waraabiyo ehelkiisana samir iyo mar Allah naga siiyo ayuu yiri xilibaan Axmed waxa uu ka mid ahaa xubnaha ugu da'da weyn golaha shacabka waxaana laga soo doortay gobolada Waqooyi ee Soomaaliland Alan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe sar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid